بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله تعالى هري وحاوسي وضنضو أنا لكتر سكيني تحنا ها إيه ما دادا باي كمستري لكتر كي قدن بيه حان قصو هذا اللي ترانس أمينيشن وعن كوب اللغاني متابليزم كي أمينو أسد حان قصو هذا اللي ترانس أمينيشن ديفنيشن كي سمحوها إيو إنزايم اسكو مهم سن إسميه ترانس أمينيشن وعن دهاني لب أي أهيان أو ألانين ترانس أمينيس ALT إيو aspartate transaminase oo ah AST sidoo kale insha Allah ta waxaan ka soo hadalnay clinical significance ga ay leeyihiin labadaas enzyme iyo baaritaanada ahaanta markii loo baarayo waxyaalaha laga faa'iido maanta hore waxaan u sii wadi doonaa metabolism ka amino acid ka bilaawnay noqotada aan ku xijeeyno ee noqon doonta deamination transamination waxaan soo dhahnay waa only transfer of amino group from amino acid to alpha keto acid to form a new amino acid لكن deamination asi way ka duwanaan sheekada awl transamination amino group ka ama NH2 ga kaliya meel baan ka qaadinay meel kale geeninay oo misal waxaan u soo dhahanay waa aniga shaatiga aan wato iska bixiyo oo qof kale saaxiibkayga ah siiyo halka laakin deamination asi waxaan sameynayaa shaatiga aan wato waaska bixina laakiin toosa tuura macna qof aan siinay habaraat yamale marka deamination wuxuu noqonayaa removal of amino group marka you remove amino group as ammonia hal habana marka waa soo sheegnay waxaanaanay NH waxaa loo yaqaanaa imino oo bruline ayaa watay NH2 waxaanaanay amino group halka NH3 ammonia NH4 no hanane ammonium IUM ugu dambeynis tamam process ka marka deamination meesha ugu badan oo aasaasiyan oo ka dhaco waa hee beerka liver sidoo kale kidney no ka dhici kara laakiin mainly ama main site ka oo ka dhaco waa hee liver ka marka deamination or removal of amino group as ammonia han saddex qayb almost leeda either oxidative deamination aan sameynna ama non oxidative deamination hydrolytic deamination qaybihiisa kala duwan aan ka hadlayna bilaawga hadda ku bilaawna marka oxidative deamination step kan oo number 1 ka hadda aan ku bilaabayno asiga only ma sameynayo deamination or removal of amino group ma sameynayo ee waxaan la sameynaya plus removal of hydrogens sababtoo ah sida lagu soo qaatay ba definitions ka oxidation ka olaha waa either addition of oxygen ama removal of hydrogens or electrons halka reduction na maxuu ahaa removal of oxygen ama addition of hydrogens marka oxidative deamination on deaminations ka kanu muhiimsan waxaan sameynaynaa removal of amino group iyo removal of hydrogens labada shay aan isla sameynayno waa midas enzymes ka marka ka masuulka ah inay sameeyaan oxidative deamination oo amino group oo as ammonia ahaan ay u saaraan iyo sidoo kale removal of hydrogens ay sameeyaan almost saddex ka soo qaadanayna saddexda marka way kala muhiimsan yihiin kan ugu horeeyo L amino acid oxidase sida ka muuqata marka asiga wuxuu ku sameeyaa deamination plus oxidation only wuxuu ku sameeyaa L amino acids yani hada siga D amino acid wax shaqo uu ku leeyahay haba yaraatay ma marka taa macnaheedu waxa noqonaysa 20 ka amino acid wuxuu ku sameyn kariyaa deamination except markii laga reebo amino acid glycine maadaama amino acid glycine wuxuu 20 ka amino acid kan ugu yar marka smallest amino acid waxa weeye glycine marka glycine الامينو اسيد اوكسيديس وحسامين اسيغا ماكو يلان كرا او ماكو سمين كريو دي امينيشن marka qodobka asaasiga waxa ay asiga wuxuu dhahay most naturally occurring amino acids oo adiga aad ka heshid cuntada hilibka digaaga malaayga ukunta aad ka heshid wuxuu ku sameeyaa de amination marka laga reebo glycine hadaan aragna marka asiga process kaas oxidative de amination ka masuul ka yahay L amino oxidase mesela L amino acid ay sidata wax horaba noqdo markii laga reebo glycine
step kuwaro lagu sameynayo waxa waaye oxidation, macnaha laba hydrogen ayaa laga fujinaa. Labada hydrogen coenzyme-ka loo dhiibayo wuxuu noqonayaa fad FBS, macnaha flavor protein oo kusoo gaabiyey. Marka coenzyme-kiisa waxa weeye fad wey. Laba hydrogen marka hadaba markii laga fujiyo maxaa kusoo harayo? Waxaa sameeya labada hydrogen aan fujinayo waa midkan oo CH-kan halkan ku yaalo iyo NH2-gan, labadan xabana xabad ka mid ayaan fujinaya. Sidaa darteed waxaa ii soo baxay wuxuu noqonaa carbon-kii wax hydrogen kuma dhigno, NH2-gina muxuu noqday NH. Labadaas hydrogen ayaan fujinaya. Labada hydrogen markaan fujiyo waxaan u dhiibayaa coenzyme oo hydrogen carrier fad ah, waxaa la sameynayaa fad H2 ama FBH2 isku mid kale fad H2. Inta waxaa ii soo baxay marka maadaama halkan NH ay noqotay, maxaa u bixinaa amino acid. Waa amino acid oo ah alpha, waa sababtoo ah NH-ka muxuu ku dhegan yahay alpha carbon. Waan soo sheegnay faraqa u dhexeeya alpha amino acid iyo beta amino acids. Then kadib alpha amino acid kan, alpha amino acid kan waxaan ku sameynayaa deamination or removal of ammonia NH3. Reaction-ka marka soo u dhaco water ma laga saaray, ee reaction-ka waxaa ka soo qayb qaadanayo water, one molecule of water. Halki molecule biyo ah sidaan wada ognahayna waa laba hydrogen iyo hal oxygen. Laba hydrogen iyo hal oxygen. Waxaan sameynayaa nuqtada aan sameynayaa marka waxay noqonaysaa NH-kan intaan soo remove gareeyo baa horta banaanka usoo saara. Banaanka markaa usoo saaro labadan hydrogen oo biyaha uu leeyahay iyo waxaan isku dhejinayaa NH-kaas, marka muxuu noqonaa NH3. Marka NH3-ga waa kana oo ammonia waa saare. Marka carbon-kii haddaan NH aan kasoo fujiyey, beddelkii NH-ka waxaan ku dhejinayaa oxygen. Sidaa darteed maxaa arkaysaa carbon-kan waxaa ku dhegan oxygen. Carbon-kii maxaa ku dhegan oxygen. Marka nuqtadaas only as detail ahaan suu u dhacayaa, laakiin fi nihaaya NH3-gaas oo ammonia ahaan ayaa waxaan ku sameynayaa removal. Waxaan sameeyey marka deamination. Sidaa darteed dehydrogenation ama oxidation-na waa sameeyey, deamination-na waan sameeyey, oo waxaan soo saaray ugu dambeyntii alpha keto acid. Fad H2 labada hydrogen uu wato halkaas ma looga tagay, waxay reaction la sameynayaan one molecule oo oxygen-a. Marka fad H2 labada hydrogen uu wato iyo one molecule oo oxygen ah oo laba oxygen isku dhigana markay reaction wada sameeyaan, waxay sameynayaan ama waxay soo saarayaan hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide marka waa shay very toxic ku ah celliska, weliba khaas ahaan cell membrane-ka oo awooda inay cell membrane-ka ay burburiyaan. Marka si xaaladaas looga hortago, wuxuu dhaa jirkaaga normal waxaa laga helaa enzyme loo yaqaano catalase. Catalase wuxuu sameynayaa waxa waaye hydrogen peroxide oo jijibinaya H2O2, waa soomaahano O2, maadaama laba molecule oxygen ay yihiin, mid ka mida ayuu fujina. Mid ka mida marka hadduu fujiyo maxaa soo harayo? H2O keliya, halka midka kalena waa kana halkan nagu yaala, waa kala fujiya. Marka maxaa inta maxaa ii soo baxay? Biyo. Halkanna waxaa ii soo baxayo molecule oo oxygen. Sidaa darteed maxaan sameeyey? Deamination plus oxidation oo ah removal of hydrogens. Enzymka mas-uulka ka ahna waxa weeye L-amino acid oxidase. Only wuxuu deamination ku sameeyaa plus oxidation L-amino acids keliya. Marka laga reebo amino acid, glycine. Okay. Waxaa noogu xigaya another enzyme oo kii hore ka muhiimad yar ee loo yaqaano D-amino acid oxidase. Sida magaca sheegaya marka logically, asiga wuxuu mas-uul ka yahay inuu deamination ku sameeyo plus oxidation uu ku sameeyo oo ah removal of hydrogens D-amino acids. Normally marka D-amino acids waxaan ka helnaa cuntada dhirta ah ama diet-keena weliba khaas ahaan midda dhirta aan ka helnaa. Okay, wixii D-amino acid asi wuxuu ku sameynayaa deamination plus oxidation or removal of hydrogens. Coenzyme-ka isticmaalaya marka waxay tahay fad. Asiga marka haddaan mithaal usoo qaadano, haddayda waxaan nahnay L amino acid oxidase, asiga deamination ma ku samayn karo amino acid glycine. Marka glycine qofka deamination ku sameynaya wuxuu noqonayaa D amino acid oxidase. Marka the only L amino acid
or deamination lagu sameeyo waxa ku sameeynaa D amino acid oxidase waxa weeye glycine marka isla same step glycine marka hore maxaa lagu sameeynaa oxidation or removal of hydrogen labada hydrogen lagu fujiyo waxa loo dhiibayaa fad H2 then labadan hydrogen oo fad ka u wato waxa reaction la sameeynaan oxygen waxa la soo saaraya hydrogen peroxide laba hydrogen marka lagu fujiyo marka maxaa ku soo haraya amino acid then amino acid kan reaction kasta oo dhaco waxa lagu soo daraa one molecule of BH si hadu ammonia ahaan la soo saaro ugu dambeyntii alpha keto acid ka soo saarayna wuxuu noqonayaa glyoxylate marka insha Allah glyoxylate kaas waxa ugu tagi doona metabolismka ee glycine marka one by one amino acids ka uga hadlayna insha Allah enzyme ka saddexaad ee mas-uulka ka ah oxidative deamination waliba khaas ahaan kan ugu muhiimsan saddexdooda waxa lahaa glutamate dehydrogenase asiga marka magaca sida ku qoranbo only amino acid ka oo glutamate ay wuxuu ku sameeyaa deamination that's number 1 amino acid glutamate ayuu ku sameeyaa deamination mid kale process kaas wuxuu ka dhacaa celliska jirka waliba khaas ahaan inside mitochondria hadan sawirkiisa toos ugu tagno وحادثة L-glutamate L-glutamate step هو هرأيو مادام oxidative deamination او يهي مركورة محالو سمينة oxidation يما لبا هيدروجين ايا لغا فجينا لبا ده هيدروجين مركا كون انزيم كا لو ديبا يوحي نقون كرا either NAD اما NAD B ميت كورو بحا نقوم هذا مركا glutamate مركي لبا هيدروجين لغا فجيو اما وحالة سو صاريا NAD H plus H اما وحالة سو صاريا NAD B H plus H طبعا labada hydrogen la fujiyeena waxaad arkaysaa carbon 1 2 3 4 iyo 5 waa shan carbon suma carbon kan shanad waxaa wata CH iyo NH2 marka CH2 ku dhigan iyo NH2 laba suma ahayn oo xabad kamida ay la fujinaa maxaa soo haray marka C iyo NH kaliya maxaa u baahan marka amino acid noqono oo ah laakiin amino glutaric acid alpha amino glutaric acid step one marka maxaan ku sameeyay oxidation or removal of two hydrogens ay ka fujiyay then kadib step ka ku xigo midkii aasaasiga ahaa oo deamination ka ayaan barbaabay inaan ku sameeyo si reaction ka u dhaca marka reaction ka wuxuu dhaca waxa ka soo qayb qaadanayo one molecule of BH one molecule of BH marka aan ka soo qayb qaato waxaan ka fujinayaa hal molecule of ammonia then marka waxaan soo saarayaa alpha keto glutarate oo ah alpha keto acid ka oo leeyahay amino acid glutamate enzyme kan sababta uu khaas ugu yahay only glutamate sababta waxa aan dhahnay lecture-ada hore ee amino acid metabolism amino acid pool free amino acid ka oo normal jirkaaga laga helo oo aan dhahnay almost 100 gram waaye 50% kamid ama 100 gram oo kamid waxa weeye glutamate sababta ah L amino acid oxidase markuu 20 ka amino acid markii laga reebo glycine markuu ku sameeyo deamination markii lagu sameeyo transamination any amino acid oo jirkaaga laga helo amino group markii laga soo qaado amino acid qofka ugu badan ee amino groupkaas loo dhiibaya waxa weeye alpha keto glutarate alpha keto glutarate markii loo dhiibo amino group lagu daro waxa sameysmaya glutamate sidaa darteed most common non essential amino acid oo jirkaada gudihiisa lagu sameeyo waxa weeye glutamate sida jirtid markaasi wuxuu leeyahay enzyme khaas asiga u ah oo qof kale aanan la wadaagin sida jirtid wuxuu dhahay L glutamate glutamic acid oo tan aad u muhiim u tahay maskaxda aysan ka bixin waa soo sheegnay waana ku celinayna L glutamic acid wuxuu dhahay marnaba deamination kuma sameeyo L amino acid siyaasi wuxuu leeyahay enzyme khaas u ah oo glutamate dehydrogenase tamam step kan marka maadaama glutamate uu yahay most common amino non essential amino acid ee la sameeyo sidoo kale alpha keto glutarate uu yahay most common alpha keto acid oo lagu sameeyo transamination loo dhiibo amino group iska laga soo qaaday amino acid iska kale wuxuu dhahay waa most common pathway ama major pathway oo ammonia lagu soo saaray sababtoo ah glutamate maadaama uu yahay most common essential amino acid
glutamate خوف كده dehydrogenation كسمه أو amino group كفو جيو ويا L glutamate dehydrogenase step كم هو يا مركا step وين أما هو أساسي سن أما هو بدن أو أمونيا لغو سمية مركا L amino acid oxidase أمونيا وصوصارة لكن ما بدنه D amino acid oxidase وصوصارة أمونيا ما بدنه لكن كوبك له hydrolytic deamination أنصور نعيه كنه وصوصارة أمونيا لكن ما بدنه step كم oxidative deamination ولي بخاص أهان glutamate dehydrogenase midka masuulka yahay waa midka aasaasiga ama ugu badan oo ammonia jirkaaga soo saaro meesha ugu badan oo ku soo saarana waxa weeye inside liver taas marka oxidative deamination halkaas ayaa uga gudbeynaya waxaan ugu xigaya non oxidative deamination marka non oxidative deamination hadii la ho maana deamination uu jira oo removal of ammonia laakiin non oxidative wa maana there is no removal of hydrogens kuwan marka enzymes ka qaar ba ammonia la fujiya ayduna wax hydrogen oo gooni ah oo aan la fujin karin enzymes ka marka step kan ama process ka masuulka ka ah kan ugu horeeya waxaan dhahayna amino acid dehydrase enzyme ka magacaysa waxa weeye amino acid dehydrase ama dehydratase waqti qaar waxaa arkaysa dehydratase sababtoo ah dehydration معناها removal of hydrogen معناها removal of water one molecule of water او توصل enzyme كما enzyme كان amino acid dehydratase اسي وحو خاص ويهي hydroxy containing amino acids وحانا صعد عن الكواس serine threonine homoserine يميد كالاجره او tyrosine سيلا كي metabolism كيسا وكدوانا دونا وارك دونا ان شاء الله تعالى enzyme marka hadii mithal aan serine u soo qaadano kale serine step ku horeeyo waxaan ku sameynaya one molecule of water ayaan toos u fujinaa hal molecule of water marka qaabka aan u fujinaayo hadda aragtid waa saddex carbon waa meeshan kii saddexaad waa kan kii labaad waa kan kan koowaad COOH ka koowaad marna ma taabanayni haye halka carbon ka labaad CH ka hydrogen kiisas iyo carbon ka koowaad oo H kiisa labadaas heshiis aan soo fujina marka carbon ka saddexaad maxaa arkaysa CH2 lama taaban carbon 2 hydrogen ka kaliya fuji NH2 ga meeshii ku dhigay carbon 1 lama taaban hada marka H ta oo carbon 2 iyo OH ka ee carbon 3 markaan soo fujiyo maxay noqonayaan H iyo OH taas macnaheedu marka waxa weeye one molecule of water laba hydrogen iyo hal oxygen Okay. Vitamin B6 subtrokeno hawaye coenzyme kaas la antis ma shaqayn karo enzyme kaas amino acid dehydratase. Then kadib amino acid ka markan soo saaro sila steps kan soo sheegnay one molecule oo biya reaction kan ka soo qayb qaadanayo then kadib waxaan sameeynaa removal of ammonia. Removal of ammonia. Hadan intan wax si tafsiirino biyaha ama one molecule oo biya tabaan hawaye laba hydrogen iyo hal oxygen carbon ka marka hadaba NH kiisan soo fujinaya NH kiisan waxa sameysa banaankan ike then kadib marka carbon ka firaaq u noqdo carbon ka NH ka bedelkiis maxaa sameeyna waxaan ku dhijinaya oxygen marka waxaad arkaysa carbon 2 NH bedelkiis waxa lagu dhijiyay oxygen halka halkan lagu sawiro NH ka aan soo saaray labada hydrogen water molecule ka aha iyo waxaan isku dhijinaya NH ka markuu waxa noqona NH ka ama amino group ka saddex hydrogen ay wata taas oo macneedu noqonayso ammonia iyo waxaan soo saaray pyruvic acid dan marka si kale isku weydiino amino acids ka waxa soo kala saarnay glycogenic amino acid iyo ketogenic amino acid kuwa glycogenic amino acids ka waxaan aanay amino acid walbaba oo la soo saaro markay metabolism lagu sameeyo mid ka mid ah intermediates of glycolysis ama intermediates of Krebs cycle marka halkan waxaan soo saarnay pyruvate oo ah intermediate of glycolysis ama end product of aerobic glycolysis muqtaas waxaan soo hadalnay videoga glycolysis halkaas ayaa ugu laaban karta pyruvic acid kaasna halkaas ayaa uga baxayna
midka labaad ee non oxidative deamination ka aan hore u wadnay waxaa mas-uul ka ah wuxuu dhahaa enzyme loo yaqaano histidase. Amino acid dehydratase oo koowaad asiga wuxuu khaas u ahaa hydroxy amino acids oo kala ahaayeen serine, threonine, homoserine oo hoos tartiib tartiib usoo galaya asiga. Stepka labaad wuxuu dhahaa amino acid histidine oo waxaan ku sameynayaa deamination. Enzymka mas-uulka ka ahna waxaa waaye histidase. Marka amino acidkaas only waxaan sameynaa amino group ammonia keliya ka fujina compoundigan soo saarayana wuxuu noqonayaa uraconic acid. Midka saddexaad wuxuu dhahay amino acid desulfhydrases. Marka kan oo si wuxuu khaas u yahay sulfur containing amino acids oo kala ahaayeen cysteine, methionine iyo homocysteine. Okay, haddaan kuwaas sawirkooda aan fiirino, matalan waxaan soo qaadanay amino acid cysteine. Asiga normally waxaa lagu yaqaanay wuxuu watay sulfur group, weliba khaas ahaan sababtoo ah cysteine-ka ayaa wuxuu khaas u yahay sulfur ayuu wataa. Waxaan ku sameynaa marka step ugu horeeyo sulfur group-ka meesha ka fujina. SH2-gana waxaan sameynayaa meesha ayaa ka fujiya. Maxaa ii soo haray marka? Amino acid. Amino acid. Then kadib waxaan ku sameynayaa one molecule oo water ah ayaan ku darayaa sida steps-ka hore qaabka usoo sheegaynay. Then meesha waxaan ka fujinaa ammonia. Marka fi nihaaya muhiimadda oo dhan waxaa waaye deamination, in ammonia la fujiyo. Marka ama ammonia markii la fujinayo hydrogen ayaa la fujinaa, ama ammonia markii la fujinayo waxaa la fujinaa sulfur group, ama ammonia keliyada la fujinaa, ama ammonia waxaa la fujinaa biyo. Bas ammonia fujinteeda maxaa la socdo, muhiimadda midaas waa. Ugu dambeyntiina waxaan soo saaray pyruvic acid. Metabolismka cysteine aan ku sameynayo oo deamination aan ku sameynayo haddiiba pyruvic acid oo isoo saaraya, taa macnaheeda waxaa waaye cysteine waa glycogenic amino acid, waa amino acid awoodo inuu isiiyo ugu dambeyntii glucose, weliba khaas ahaan markii aad ku jirtay xaaladda fasted. Marka non oxidative deamination halkaas oga baxnaasi. Midka saddexaad, midka ugu dambeeya u gudbina waxaa waaye hydrolytic deamination. Markaan waxaan ku sameynayaa aniga deamination oo ammonium ayaan fujinayaa. Ammoniumtan aan fujinayaa waxay tahay marka anoo isticmaalayo waa burburinayaa, waa ka fujinaa biyo anoo isticmaalayo. Most common marka amino acidska loo isticmaalo waxaa ka mid ah amino acid glutamine iyo amino acid aspargine. Labadaas waxaan soo dhahnay amino acid glutamate-ka caadiga aan naqaanay oo aan dhahnay acidic amino acid waaye. Haddii aad ku dartid ammonia ama ammonia haddii aad ku dartid wuxuu dhahay wuxuu kuu soo saaraa amino acid loo yaqaano glutamine, halka amino acid aspartate oo ahaa acidic amino acid asigana haddaad ku dartid ammonia wuxuu kuu soo saarayaa aspargine. Aspargine iyo glutamine ayaga marka maxay wataan laba amino group oo dheeraad ay wataan, laba amino group, midna amino acidka ammoniada laga helaayo any amino acid oo NH2 oo any amino acid laga helaa, midna waa midkan dheeraadka oo ammoniadan aan ku darayba. Marka haddii ammoniadaas marka aan u baahnaado waxaan ku samayn karaa deamination oo ammoniada ayaan ka fujin karaa. Fujinta marka aan ka fujinayo as ammonium ahaan ama NH4 ahaan oga fujiya. Mithaal marka hadaan soo qaadano, most common midka badana aadka loo isticmaalaa waxay tahay enzymka loo yaqaano glutaminase. Glutaminase asi marka muxuu sameeyaa amino acid glutamine buu wuxuu ku sameeyaa deamination, ammonia ka fujiya ama NH4 ayuu ka fujina. NH4 taas ka fujinta uu ka fujinayo enzymka glutaminase processkaas wuxuu dhahaa wuxuu ka dhacaa kelida. Noqotada marka aad ay muhiim u tahay, glutaminase waxaa lagu sameeyaa deamination, waxaa laga fujiyaa NH4, processkaasna wuxuu ka dhacaa kidney. NH4-kaas marka kelida lagu dhex sameeyey waxaa loo isticmaalaa for acid base balance. Waxaan ku hadli doonaa insha allahu tacaala markaan bilaabno chapter-ka pH iyo acid base balance. Sidoo kale waxaa jiro wax la dhaho IMBAMB cycle.
هيدروليتيك دي امينيشن مركز لا سمينايا سايكل كانه ولوغو سمينايا ان شاء الله سايكل كان اسو تفصيل ها اقول تاك دونا بيورين ميتابوليزم ولي بخاص عن ادينين يو جوانين ميتابوليزم كذا مركز كان لينا وحده مثال هذا دان وحير ان سيتا تابانو اي ام بي او ادينين مونوفوسفيت ستراكشر كميشن نوغو سويران وها وي وا ادينين او بيورين نوكليوتايد ادينين مركز ما خا كو دغان رايبوس يو فوسفيت waxaa noqonaya marka AMB waa adenosine oo maxaa ku dhagan mono hal xabo oo phosphate marka ribose iyo adenine adenine marka ku dhagan yahay ribose waxaan dhahayaa adenosine haduu ku sii dhagan yahay marka hal phosphate waxaan dhahayaa adenosine monophosphate laba phosphate ku dhagan adenosine diphosphate saddex ku dhagan adenosine triphosphate oo ATP qof walba uu wada yaqaan step ku horeeya marka wuxuu dhahay AMB waxaan ku sameynayaa deamination tos deamination ka arabeena ku sameeyo marka waa hydrolytic ma ka fujin karo ammonia kama fujin karo illa ina hydrogen ku dara mid ku horeeya oxidative deamination ka aha oo glutamate dehydrogenase qofku waa caansan oo aha si aan ammonia aan u fujiyo ma baani hydrogen ina ku dara laakin step kan hydrolytic deamination kan لازم ان سوري هيدروجين يعني لازم ان بيكو دراواي رياكشن كان سي امونيا ان او فوجيو امونيا ان فوجينا ان واخا فوجينا اس امونيوم اهان مركا اي ام بي مركا امونيوم ان كفوجيو مخي اسكو بدليسا اي ام بي او اه انوسين مونو فوسفيت دن كديب انوسين مونو فوسفيت كان واخا لوغو درايا امينو اسيد اسبارتين step kan insha Allah wasi waadhin doona marka ugu tagno purine metabolism amino acid aspartate markii lagu dhajiyo labada isku dhajinta isku dhajinayna waxa la isticmaalaya GTP markii labada isku dhajiyo waxa waxaan soo baxay wax loo yaqaan adenylo succinate sababtoo ah succinate waa kana oo aspartate qayb kamida halka NH kana halkaan ku soo dhajiyo den kadib adenylo succinate waxa lagu sameynayaa waa la kala jibina oo afartan sare fume rate kan ay gooni u fujinaya intan soo hartana waxaan u bixinaya AMB marka finnay noqdaan waxaan u soo qaadanayna waxay tahay deamination kan lagu sameynayo AMB oo ah hydrolytic isla sawirku uu halkaas marka waxa uga baxnay oxidative deamination marka waxaan aanay oxidative deamination removal of ammonia plus removal of hydrogens number 2 waxaan aanay non-oxidative. There is no removal of hydrogens. Only removal of ammonia ayaa jiro. Mid waxaan aanay amino acid dehydratase oo waxaan aanay hydroxycontaining amino acid. Iyo midka kale oo ku xiga wuxuu ahaa markaan ku sameeyay desulfhydrase oo sulfur containing amino acid ayaa khaas u ahaa. Midka kale oo ku sii xiga waxaan aanay hydrolytic deamination oo khaas u ahaa glutamine, aspargine iyo AMB. midka step ku sii xiga oo saddexaad trans deamination sida magaca ka muuqdaba marka hore waxaan sameynayaa trans amination oo amino group waxaan ka soo qaadaa amino acid macayn waxaan u dhiibaa alpha keto acid waxaan sameynayaa new amino acid kan cusub aan sameeyay waxaan ku sii sameynayaa deamination oo amino group ka sii fujinayaa as ammonia han marka labadii process oo hal mar wada dhacaayo marka hore trans amination la sameeyaa then kadib deamination aya la sameeyaa step ka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa insha Allah taala lecture ka maanta decarboxylation kuwa hadaan ka soo hadalno maxaa waa deamination removal of amino group halka midkan wuxuu noqonayaa removal of carboxyl group basic structure ka amino acids ka dhan ee la hayeen COH NH2 oo mar walba dhanka bidixda jiro hydrogen iyo cyanide oo ah R. Intaan ka soo hadalnay ilaa ay hadda waxa amino group kaas mar inaan transferring aan sameyno meel ka qaadno meel kale geyno marna deamination aan sameyno oo removal taas u sameyno hadda waxaan sameynaynaa amino group kuma taabanayna ee carboxyl group kaas aan taabanayna carboxyl group markaan fujiyo marka intaan soo hartay carbon ka amino group hydrogen iyo side chain magaca aan u bixinayaa waxa waa amine markaan only amino group aan fujiyay inta kale oo soo hartay magaca uu bixiyay wuxuu ahaa alpha keto acid
alpha keto acid ayaa waxa marka amino group ka aan fujiyo halka marka aan carboxyl group ka aan fujiyo waxa soo hara waxaan u bixinayaa amine labadaas magac marka in ku kala waadixsan yihiin muhiim shadiid ah decarboxylase decarboxylation tabaan normal ah iska garan karta enzyme ka masuulka ka wuxuu noqonayaa decarboxylase marka midtaal hadaan soo qaadano kuba ugu caansan masalan amino acid glutamate hadaan decarboxylation ku sameeyo decarboxylation marka rabo inaan ku sameeyo marka waxaan sameynayaa carboxyl group ama COO ga sameeyaa ka fujina ka fujinta aan ka fujinayo anoo isticmaalaya enzyme ka decarboxylase waxaan u fujinaa as carbon dioxide ahaan as carbon dioxide waxa isoo haraya marka inta soo harta magaca aan u bixinayaa waxay noqonaysaa amine amine marka amine ka oo glutamate khaas u ah waxa loo yaqaanaa gamma amino aragta gamma amino butyric acid ama loo soo gaabiyo GABA marka GABA waa neurotransmitter aad iyo aad ugu ah muhiim brain mithal kale hadaan ku darno histidine amino acid histidine oo ah basic amino acid oo aan ku soo qaadanay deamination ka histidase amino group ka markuu ka fujinayo oo la soo saaray uraconic acid marka deamination lagu sameeyo halka markii decarboxylation lagu sameeyo oo carbon dioxide laga fujiyo waxaa la soo saarayaa amine loo yaqaano histamine marka histamine waa la wada maqlay waa wax ka qabta aad iyo aad uga qayb qaata inflammation process-ka jirka jirkeena aad iyo aad uga dhaco marka insha allahu tacaala lecturekeeni halkaas ayaa ku soo ekeen doonaa halkan noqtadan critical amines-ka ama amines-ka jirkeena laga helo masalan laga sameeyo tyrosine wuxuu dhaa waxaa ka mid ah dopamine, norepinephrine, epinephrine saddexdaas marka ayaka waa amines waa markii tyrosine lagu sameeyo decarboxylation waa saddex neurotransmitter ah waxaa ugu tagi doonaa insha allahu tacaala amino acid metabolism-ka oo metabolism-ka tyrosine khaas u ah markaan ka hadlayno see dopamine loo sameeya see norepinephrine iyo epinephrine see loo sameeya serotonin sidoo kale haddii decarboxylation lagu sameeyo waxaa la soo saaraa amine loo yaqaano L-tryptophan tryptophan amino acid tryptophan markii lagu sameeyo decarboxylation waxaa la soo saaraa neurotransmitter loo yaqaano serotonin halka amino acid hadda aan soo aragno histidine markii deamination lagu sameeyo waxaa la soo saaraa amine loo yaqaano histamine lectureni maanta halkaas ku soo ekeen doonaa wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh